هرتاجن علماء الصومالية وادونك ولي وش الله يسنا يان ما دام يأجيهن يأجيهن علمي جد حقلن وأجيهن الدنيا آخر متكفي عن وام حي إيمانك تشيء عمر أو أدونك تعال كيس كهلس أنا دوا إنتاس عن شيء دتك أدينك مارك تمسكه دي علمك أه أنا ما أنت تراه وأدونك أنا سيسين oo naftii inaysan dhimanayn aannaga dhaadhicisiin annakoo cilmi dhagooda oo culimmadanada aad tihiin waa laga fiicnaa sheekh cumarow culummada tirada badanoo la midkaa keligiisma haysta weliba oo kawaariishta ka hadlay inaan haystaa rag badanaa ka hadla qawaariishta oo dabka saara oo aan ka gabban oo culummo ah sida raggaasoo kale waxaan aaminsanaha diinta ay ka hadlayaan oo dadka usoo gudbinayaan iyo maaragtay qalbigooda inuu isku mid yahay laakiin markii la baqo

waa maxay sababtaay u aamusi karaan culummada soomaaliyeed markay qawaariijda baabuur qarax soo dhex dhigaan dad birmogeydaa carruur iyo haween ka kooban oo inta weliba dabaqyo waaweyn dhulka galaan oo baaba-aan dadkii dhammaan ku jira carruurtiiiyo dumarkiiyo wax alla wx dadkii oo maaragtay birmogeydada aha oo meydkoodii la waayo jiiribkoodii la waayo dadkii nolol iyo geeri waxay ugu maqanyihin ay kala garan waayaan waa maxay culummada soomaaliyeed sababta ay ku aamusi karto anigu ma aqaano

waxaan qabaa inuu maaragtay nin wuxuu sheegayay iyo qalbigiisu ay isla mid yihiin ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan gaarhsiiyo kawaariista waan cirib tirtay aan iska qabanno aan cirib tirno aanumadaaan dowladda soomaliyeed garb istaagno aan siyaasiyiinta soomaaliyeed la dagaalayo daacaddaa garab istaagno kuwaan daacadda ahayna aan soo qabanno garanwaaga guryaha ka soo qabta ninkii qaraabo ka dhigta maalin dambe baabuur qaraxuu laamiga dhigay awlaashaa adiga saagtii la dhalatay iyo hooyadiisaa ku dhimanaya because meesha inay maraayaan ma yaqaanaan mana ka warqabo hooyadaa dil ismuusa lahayn laakiinse qaraxuu ag dhiga hooyo jidkay maraysa waana ku dhimanaysaa iska soo qaba garanwaaga aad baan idiin salaamaya